السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته دمان عرض هذا شرف تلسود وذا ومالك الجمعة وحرجينا دمان إن عاف ماذا لغطان سلم الحمد لله I am back حقك ما أنت صدق لك وحنا وحي عشر كل آدي أدوقي من بضن وحونا إغنق عاونا يا speaking كان يعني كو حضلك سو آدي أدو حان بضن عمال مهان حوق أصارة وحيا بها إنق عاويو لغد إنا كو حضلك الناوي together that's good إن عشر كو ها عوانو 30 daily use of how so dad siyaabada loo isticmaalo erayga liraado how yaani marka aad u adeegsanayso su'aal weydiin waxaan ka soo hadalnaa hadda xasuusataan which what iyo when ay tidhiida sidoo kale did waxa ka saarnaa okay so asharada dhamaantood hal xujo sidoo kale kana waa lamid su'aalahan waxa ka caawinaya qof marka aad wada shakeysaa aad yeelanayso si hadalka uu san kaaga istaagin oo aad u weydiiso waxyaabooyin tiro badan ah ay tidhiida That's good. And so inshallah, seher sarano akhmaya wa ana mu'nanaya ila soo halo qoro dhamaantood inshallah xifdiya. Sidoo kale isku day at least hal su'aal oo how kabla wato ina sameyn karto comment ay nagu la wadaag wa ka sahay doona inshallah we together. That's good. Oo kuma santiin dawshada muqaalkan lagu dhiirigeliyo like ta iyo in kanaalka aan noo sheegreysan sidoo kale kamid noqdo wax badan ba halkan ka faa'iido doontaan. Good. And so as you want to say that, how many friends do you have? How many friends do you have? Imisa sahib ayad leedahay. How many friends do you have? Imisa sahib ayad leedahay. Good mid hekto. How are you feeling today? How are you feeling today? Sidee dareemaysa maanta? How are you feeling today? Good. Mid hekto. How can we find it? How can we find it? Sideen ku raadin karnaa ama sideen ku heli karnaa shay markuu ka bimaa kala adeegsan karnaa. Hey, how can we find it? Sideen ku heli karnaa, okay? That's good. Mid hekto. How much time do I have? How much time do I have? وقت intee le'eg ayaan haystaa okay so tan oo kale waxaad eegsan kartaa marka aad wax qabanaysid aad degdeg u ku jiraa halka inaad ogaato yaani waqtiga ku soo xaray intuu le'eg yahay how much time do I have وقت intee le'eg ayaan haystaa good mid hekto how can I help you how can I help you sidee ku caawin karaa how can I help you sidee That's good. Mid hekto. How did you get your job? How did you get your job? Sidee ku heshay shaqadaada? Ani shaqada hadda aad qabatid sidee ku heshay? So sidee ku heshay shay kartaa aad ogeeda? Yeah, how did you get your job? Sidee ku heshay shaqada hadda aad qabatid? That's good. Mid hekto. How hot is it? Outside, how hot is it outside? Kulel intel ek ayad dibadda ka jiro. How hot is it outside? Kulel intel ek ayad dibadda ka jiro. Qof ba weydiinaysa dibadda ka imaada adiga guriga ku jirta soo xartay inaad ogaatid cimilada banaanka say tahay. That's good. Mid hekto. How can you see that from here? How can you see that from here? Shaygaas sidaad halkan uga aragtaa how can you see that from here shaygaas that waa shay baladigsa okay shayga mamnuucado wuxuu yahay so how can you see that from here shaygaas sidaad halkan uga aragtaa su'aashaad oo kale waxaad u adeegsan kartaa marka wax aad ka fog adiga aadan arkin qofka kale uu arko masha Allah uu ka aragto wanaagsan yahay so how can you see that from here okay yani qofku wuxuu ku jira shaygaas oo fogaa sida halkan ku aragtaa ay tigada ya soo taaso kale qofku waa inuu ku dhaho masha Allah oo san ku cayo min ay tigada that's good mid hekta slaragno okay mid hekta xaladahay how many tickets did you buy how many tickets did you buy okay imisa tigido ayaad soo iibsatay okay how many tickets did you buy imisa ticket ayaad soo iibisay okay ya tigidada lagu safra waa so adadka yihiin ba sheegaysaa mid hekto how confident are you
How confident are you? Okay. How confident are you? Kalsooni intee le'eg ayaad isku qabtaa. How confident are you? Qof haduu ku weydiiyo waa su'aal wanaagsan oo ka dhigan. Kalsooni intee le'eg ayaad isku qabtaa. Okay. You can see, I am much confident with myself. Aad baan kalsooni isku qabaa. Okay, that's good. Mid Hector, how can I trust you? How can I trust you? Sidee ku aamini karaa? Trust, aaminaad waay. How can I trust you? Sidee ku aamini karaa? Mid Hector, how long is the flight? How long is the flight? Waqti intee le'eg ayuu qaadanayaa safarka duulitaanka. Flight waxaa layiraa safar aad ku baxayso diyaarad, a flight la yiraahdo. Okay, yeah, how long is the flight? Yeah, safarka waqti intee le'eg ayuu qaadanayaa. So waqtiga sheegaysaa, maybe it can take 8 hours or 10 hours or 9 hours. So you say waqtiga uu qaadanayo. Are we together? That's good. Mid Hector, how did your meeting go? How did your meeting go? Go. Okay. Shirkini sidee buu ku dhamaaday? Okay. Ama sidee buu ahaa? How did your meeting go? Shirkini sidee buu ku dhamaaday? Meeting waa shir. Shir oo dad ay wada fadhi ay wada qaateen. How did your meeting go? Shirkina sidee buu ahaa? Ama sidee buu ku dhamaaday? Mid Hector, how far is the hospital? How far is the hospital? Okay, isbitaalka in intee le'eg ayuu jiraa? Far waxay ka dhigan tahay distance. Okay, yeah, cabirka uu jiro. How far is the hospital? Isbitaalka intee le'eg ayuu jiraa? Yeah, the hospital is not that far. It's just maybe 1 kilometer from here. 1 kilometer halkan marka aad ka baxdo ayuu jiraa. Oo kale saasa ku jawaabi kartaa. How far is the hospital? Isbitaalku intee le'eg ayuu jiraa? Good. Su'aasha xigta, how does it work? How does it work? Yeah, sheegaas sidee uu shaqeeyaa? Waxba aragtay. So waxaa rabtaa inaad ogaato siduu sheegan uu shaqeeyo. How does it work? Sheegaas sidee uu shaqeeyaa? Okay, wuxuu qabtay shaqadu qabtaa rabtaa inaad ogaatid. Okay, mid Hector, how expensive is it? How expensive? Expensive. Vidina mujisid aada muhimu tay. How expensive is it? Hey, yani su'aasha na kolo xadik sanga hata marka aad meel wax ka iibsanayso oo waxaas qiimihiisa aa weydiiso oo kale dan qiima oo adiga markaas macquul aan ahayn marka lagu sheegay oo kale baa adeegsan kartaa. How expensive is it? Qaalisana. Sheegan waa shey qaali ah oo kale ayaad okay ka dhigan tahay. How expensive is it? Sheegan qaali sana. Okay, yeah, is that much expensive? Waa qaali waa. Okay, that's good. Mid Hector, how much money do you have? How much money do you have? Lacag intee le'eg ayaa haysataa? How much money do you have? Imisa lacag ama lacag intee dhan ayaad haysataa? Okay, yeah, that's good. Mid Hector, isla aragno. Okay, mid Hector waxay leedahay, how have you met your girlfriend? How have you met your girlfriend? Okay, met wa past tense of meet. Met wa kulan wa. How have you met your girlfriend? Sideed u kulanteen saaxiibtaa? How have you met your girlfriend? Sideed u kulanteen saaxiibtaa? Yaani markaad isbarteen qaab noocee ah buu ahaa barashadiina? Kulankiina qaab noocee baad u kulanteen? Okay, yeah, that's good. Mid Hector, how long is the movie? How long is the movie? Yeah, filmka in intee le'eg ayuu soconayaa? How long is the movie? Filmka in intee le'eg ayuu soconayaa? The movie is about 2 hours. 2 hours uu soconayaa oo kale aad dhigi kartaa. Okay, mid Hector, how cold is it outside? How cold is it outside? Qabow intee le'eg ayaa dibadda ka jiro? Qof dibadda ka imaada rabta inaa wareysid. How cold is it outside? Qabow intee le'eg ayaa dibadda ka jiro? Hey, yeah, outside is that too much cold? Okay, yeah, qabow zaid ayaa ka jiro.
How cold is it outside? Mida hekto, how many people are there? How many people are there? Yeah, that intel leg ay halkas joogan. There halkas, okay? Yeah, how many people are there? Yeah, imi saqaf ay halkas joogan. So adad kuda sheegs, yeah, there are 5 of them. Shall amal la ya joogto. Okay, mida hekto, how can we make a change? How can we make a change? Change, okay? Yeah, change. Sidee ku samayn karnaa isbeddel? How can we make a change? Sidee ku samayn karnaa isbeddel? Su'aal kale oo wanaagsan waa. Okay, mid hekto. How easy is it? How easy is it? Okay, fududa. How easy is it? Yeah. يعني واح مركا انتي لو ودي بكشا قالوا لو وحينا فضا تكون وضعنا قال السؤال شاوين hey how easy is it شيء فضا اما واحا فضا okay yeah, how easy is it فضا okay ميدا هكتو how was your visit to UK how was your visit to UK سيدابو اها دالحيس كاغا اما بوغشدا او اد ادي UK how was your visit to UK sidebu waha dal xiskaaga waadaa UK United Kingdom okay that's good mid ugu dambeeso how have you solved the problem how have you solved that problem how have you solved that problem sidebaad ku xalisay dhibaatadaas how have you solved that problem okay qof baa ku imid dan dibaato ka sheekay dan dibaato duu ka sheekay in la xaliyo sanaku harta ina weydiiso sideed ku xalisay dibkaas how have you solved that problem dibkaas sideebaad ku xalisay are together that's good marka halkaas ayuu ka yahay su'aalahan waa su'aalooyin aad iyo aad wanaagsan oo inaga caawinay speaking ka okay marka arabta qof inaad wada sheekaysi dheer aad la sameeyso hadalkana uu san ka istaagin erega how leeyahay xaalad adexas sidee yaani wax barta ina weydiiso saqafka ay ku dhacayaan badan aan loo adexsadaa wiitigeeda soo xarijeena wax badan ina ka faa'iideen insha Allah muqaalka ku soo cosho 10 ka insha Allah hal qoro hal xifdiyo wax badan insha Allah isbedel tir badan waan isku arkay dan hadba leeyahay muqaal tir badan baa soo socdaan insha Allah kanaalka isha lagu hayo sida vowels ka ku shaqalka ah oo arabina soo dhameystiro sidoo kale ardaydu waxay aad u soo sadeen xarafka C la yiraahdo seweyn tira kala duwan baa loogu dhawaaqaa soo waxyaabooyinka sababaya in seweyn kaas loogu dhawaaqo in aan rabaan muuqaalka soo sameeyo sidoo kale yaa casharo badan ardayda soo sadeen oo ayakana wuxuu ahaa diyaarsan baa jiraan dhammaan waa soo gudbin doonaa hadda leenmo idinkana insha Allah lagu taageera inaad like taa muuqaalka noo siisaan sidoo kale aad sheegaysaan dhiirigelinta badan bay noo tahay waku ma santay haddii halkan aan soo gaartay dawashada muqaalkan xinta ka kulmi doona khayr badan baan ku ogahay sidaas iyo nabadgelyo.